agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda diinta iyo waqafta sidoo kale soo ahaa maareeyihii haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera sheekh saleban saciid cali oo waayadan dambe aan warbaahinta lagu arkin ayaa maanta mar uu wareysi siinayay telefishinka star waxa uu taageeray dib u furista ururada siyaasadda ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada somalilan isaguna ku tilmaamay guulu soo hoyatay guud ahaan shacabka somalilan waxaanu sheekh saleban tilmaamay inay habboon tahay in xisbiyada hadda jira ee mucaaradka ahi ay meesha ka baxaan oo ay soo baxaan xisbiyo mucaarada oo adag waxaanu si gaara ugu ammaanay go-aankii ay qaateen golaha wakiilada somalilan isagoo sidoo kalena madaxweynaha u soo jeediyey hambalyo guud oo arrintaasi la xidhiidha ay weydiiseen xisbiyada la furay golaha baarlamaanku ansixiyey orta runtii anigu waxaan odhan lahaa tobankii sanne u dambeeye baarlamaanku muddo kororsiga ku jireen shaqada ugu weyne muhiimsan ugu muhiimsanayda ay qabteen maanta taa ay ku gebagabeeyeen wey dalku wuxuu u baahan yahay xisbiyo mucaarada doorashada xisbiyada in la qabto oo ay soo baxaan xisbiya kale dalku xisbiyada furidooda u baahay arrinkaasina waa arrin runtii anigu hadduu madaxweynuhu kula socdo golaha baarlamaanka iyo hadday baarlamaankaba tahay waa rajada iyo amalka maanta dalkani qabay wey waxaana dareemeynaa waynu dareemeynaa roolkay lahaayeen xisbi markaad soo aragto xilliyadii dowladdii hore ee daahir riyaale kaahin iyo xisbigii kulmiye iyo mucaaradadii kasoo dhexaysay iyo maanta siday leefalka ay mucaaradadeennu marayso markaad isu qiyaaso waxaad garanaysaa dee waa tabaysaa inaanay mucaaradi jirin marka maadaama xisbiyada dee in kuwalitigooda la saxo oo xisbiyo dhiiran ay noqdaano waxsheegmo badan ay noqdaano ka turjumaya dadka keenaya fikir kale maaha inay mucaaradku maaha inaad caydo wuxuuna inaad caydo maaha laakiin waa inaad keento qorshe aad kaga duwan tahay qorshaha iminka jira dalka lagu hagayo oo dadku dabadeedna ay filaan ay yidhaahdaan qorshaha iyo qorshahaasoo xukuumadda madaxweyne muuse uu hogaamiyaha ka yahay ay ku qaldan tahay bay xisbiyada mucaaradkii kaga duwan yihiin oo noo soo kordhi doono laakiin maanta taa garanba mayno waxaad moodaa in reerka iyagana uu dhacaya reerkiinana uu soo baxaya inay mucaaradadii noqotay marka in la helo xisbiyo fikir ka turjumaya aragti soo kordhinaya kala duwanaansho iyo badiilka ay ku bedelayaan xukuumadda jirta la imanaya in la helo marka runtii anigu aad iyo aad baan fikirkaa waan ku farxay waana xaq muwaadiniintu ay lahaayeen muwaadiniinta reer somalilan oo dhan baa ayaa la mid ah oo aad iyo aad ugu farxay waana ku hambalyeynaya golaha baarlamaanka iyo guddoomiye baashe waxaa qabateen shaqo dhan oo qarankeenu tabayey oo laydinku mahadnaqayo oo aada iyo aada culus waxaana rajaynaya golaha guurtiduna inay ka qaataan waajibaadkooda qaran si ay madaxweynaha u gaadho madaxweynahana waan ku hambalyeynaya inuu sharciga usoo gudbay aanu ku habsaamin na waan ka codsanayaa waxaana soo jeedin lahaa inuu sharciga isna dedejiyo sidii loo heli lahaa axsaab qaran oo doorashada damagasha xilliga maadaama dee taari ay dhammaatay muddo xilliyoodkooduna xisaabta dhammaatay aad baana lagu hambalyeynay sheekh saleban saciid cali oo aanu wax ka weydiinay xildhibaanada ka soo bixi doono xisbiyadan hadda jira haddiiba ay xisbiyadoodu saaxadda siyaasadda ka baxaan xisbiga ay ku biirayaan iyo weliba sida ay yeeli doonaan waxa uu kaga jawaabay xildhibaanada jooga waxay ku biirayaan inuu xisbiyada soo baxay kii doorkiisa u arkay inuu xukuumadda taageero waxay ku biiri doonaan golaha baarlamaanku xisbiga dowladda marka xildhibaanka xisbigiisi dhaco ee la waayaa xisbiyada soo baxay ayuu xor u yahay kuu doona inuu raaco xildhibaano xisbi waayi maayo sheekh saleban saciid cali oo aanu wax ka weydiinay saddexda xisbi ee hadda jira rajada uu ka qabo inay saddexdaasi saaxadda siyaasadda kusoo noqdaan amaba kuwa uu isleeyahay way kusoo noqonayaan waxa uu ku jawaabay u malayn maayo horta saddexduba inaysa rajo dhaaba ma waxaan odhan lahaa saddexduba ha tagaan waayo wax allo wax loogu kala xisho maanta oo aynu nidhaahno waxaasu mid mid kaga rooyi midna ma jiro waa isku darajo waa isku mid xisbiyana ma jiraan waa midhan yaryar waa shir jiraa idoo maalina laakiin haddii aynu nidhaahno bal xisbiyadiina soo socdee dalka doonaya inaa hogaamisaan bal qorshihiina noo dhiibaa ku bedelaysaan xukuumadda maanta jirta iyo waxaa kaga duwantiin hebel baa jawaabo iyo hebel baa jawaabo mun mooyaan way adagtaynay ma filaya inay aragti ka hufan leeyi intaa kasii foga ma jirto maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera